hoyaa la gabay waayadeer haabka kuma ahayn. Inda weydba waataan ka haray himiladiisii, ma hawalinin maansooyinkii ugu habboonaay. Hoori waliba goortuu tirsaandaayay hadalkiisi, ha yeeshee xalun baa hurdada haatuf ii yimiyey. Qaar baa halleeye haddaan miinka ka higadsho, heelkan ka maansoonayaabaa loo hanwan yahay. Iga hooya, waataad beryahan ku holganaydeen. Hebeednimadu waa waxay rag yari kuu hunguriyeen. Haddii aad halyay wada tihiin, hanada hoo dhiiran, ninna ma holliyeen xoolahaad gacan ku haysaan. Hubka iyo raggaba adiga oo hodan ah oo buuxa, habaar weeye, habar yoonisaad heel u dayataay. Haddii aadan holinayn, dagaal hidinna aad weydo. Holgantoo naftaa geeridii kala hawooteene, waase lama huraan mowd inay iska hortimaad baani. Hayin iyo anoo layga dhacay hala aan maalaayay. Intuu halab karuurkeed nin kale dhama muhoydeen, anoo hilib ugaadheed ku nool kama hadhan xiis. Idinkuna hablaa ugu darteen hadiyaddoodii. Hayin iyo dayiin uumiyuhu idinku haasowi. Inaad hoos u wada foorartaan helay khabaartii. Horweyntii la qaadiyey raggii haanka lagu gooyey. Haadkii iyo waraabuhu raggu ka hirqadee laastay. Ee hanaqa ay wada jareen hebeeladii laayey. Hawo inaanay kaa hayn inaad wax u halaakayso. Aad heeftay cali aadankii ficil ishayn waayey. Oo aad hartiga eersateen helay khabaartii. Ha yeeshee waxay kaa hayaan waad ka helaysay. Nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalayo. Oo hurin ka yari haysataan sidan u hoomaayin. Oo weliba loo sii hanjibay lana halaakeeyey. Hawaar dhaba nin lagu soo dhuftayo haylna laga jeexay. Haada maanso uma ay furree kaagu waa habowe. Heeryada adaan rogin qamaan haanta lagu saaray, hadalba kuuma yaalle. Maxaad gabay ka hoogaamin?